qabada qaybtana qaybsada xadwararka waxa la dhinaca diblomaasiyadda sidoo kale barnaamijkeena Franqaynta qaybtii gudoomiyaysa xisa badan la ayaa inoo soo socotay arrimaha diblomaasiyadda ee Israa'il waxa ay ku dhawaaqday inay geed dheer iyo geed gaawanba ay ugu jirto iyaduna inay ka hortagto maxkamada International Criminal Court ee ICC la yiraahdo waxaana arintaas kala mid tahay dhinaca Kenya marka loo eego dadaalka iyaduna ICJ ugu jirta maxkamadan ayaa waxa la sheegay inay gabadha talada ka sii dagaysa ay dadajir rabto in ay diwaan geliso dunuubaha faraha badan ee dalkaasi uu ka galay dadka la dureeyay ee reer Falastiin waxaana maxkamadda waxay sheegeen in ay la dariri doonaan war markaasii baarlamaanka loo gudbiyay oo sharci hindise sharciyeed ah ayaa la sheegay in maxkamadda The Hague aan la shaqeyn qof kasto la shaqeeyo shan sanado xariig lagu xukumi doono hantidiisana laga dhici doono la wareegi doono ayadoo la sheegay in muwaadiniinta Israa'il oo dhan laga mamnuucay arintaas inay sameeyaan sidoo kale waxa dadada yacgajugleynta ku jira dadka ayaguna ee ku dhex nool Israa'il ee la haysto Facebook iyo Australiana qir iyo qir ay isku yihiin Raysalaha Australia Scott Morrison ayaa wuxuu ku tilmaamay in aysan Facebook jujubi karin dalkiisa wuxuu ka digay in ay Facebook in ay unfriend ahayn Australia ama Australia ay saaxiibtinimadii kala noqdeen ay tahay wuxuu ku sifeeyay jahilnimo iyo waliba wuxuu yiri niyad jab Facebook ayaa waxay xayireen dhamaan wararkii soo mari jiray barta Facebook ee ka imaan jiray dunida ee qofka Facebook isticmaalaya Australia inuusan war ka helin iyo qofka jooga Australia ee war ku dira Facebook inuusan cid kale arag taasoo kasabtay kadib markii Australia iyo dalalka iyo dalka Mareykanka shirkadiisa ugu weyn dhinaca tiknoolajiyada Facebook iyo Google ay bariyay ugu dambeeyay dhanqir iyo qir isku ahaayeen kolkii dawladdu ay go'aansatay inay lacag ku soo rogto wararka ay ku fiidgareyso ama ay ku qaybiso halkaasii waxaana sheegtay waaxda Facebook in ay sidoo kale xidhxidhay ama hawada ka saartay boqolaal bogag oo dawladdu ay leedahay walow gadaal laga sheegay in qaar ka mid ah warbaahinta dib loo soo celiyay kadib markii ay arintaasi ay u muuqatay yiraahdeen khalad aan loola jeedin inuu sidaasi boqolka boqol u dhaco si kastaba ha noqotee Australia ayaa waxay ku dhaaranaysaa inay wax ka bedeli doonto arintaasi marka ay sharciyadaha oo dhan soo dhameystirtay haatan Francisca waxa uu ogeeyay madaxweynuhu inuu hormuud u noqday duulaan lagu qaaday diinta Islaam ka bari ugu dambeeyay oo dhanna arimo waaweyn ay ka tagnaayeen qir isku noqdeen dalalka Turkiga iyo dalka Faransiiska iyo shacabka muslimiinta qaarkood oo iyaguna arintaas ka carooday. Haatan waxa uu muuqataa in dawladda dalkaas ay soo celisay marka la dagaalkii dhinaca afka iyo waliba dhinaca sharciyada ahaa Islaamka ay kula dirirayeen kadib markii wasiirka wasaaradda tacliinta sare ee dalkaasi khudbad ay ka jeedisay jaamacadaha ay sheegtay in jaamacadaha ay ku milmeen. Waxay ku sheegtay in ay dhacdooyada dhinaca aqoonta dhinaca aqoonta ee islaamka ayadoo sidoo kale sheegtay inay ku milmeen dad ay ku tilmaantay islaamu leftism oo ay ula jeedo dadka ayagu aan kaqnayn ee xisbiyada aan kaqnayn ee macnaha xisbiyada loo yaqaan qunyar socodka ee Faransiiska taasoo kuwa midigta fogo ay alaaba ugu yeeraan ama ay ugu wacaan inay yihiin dad islaamka u dabacsan waxay tiri waxaan ka walwalsanahay oo aan aad iyo aad uga walwalsanahay ayay tiri in qorshaha islaamo leftismka ama qorshaha islaamka ee bidixinta ee dhinaca bidixda u janjeera inuu cuno oo uu raamsado bay tiri bulshadeena gabi ahaanteed ba gaar ahaan bulshadeena bahda aqoonta jaamacadaha iyadoo jaamacaduhu aysan ka talaalnayn cudurka siirad waa wasiirka wasaaradaasi waxa weeye ee dalkaasi Fredrico Feral ayaa la yiraahdaa markaasii wasiirka waxbarashada sare ama tacliinta sare ee dalkaasi telefishinka dalka ayaa aad looga daawaday cara aad u weyn bayna markale ku dhalisay dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay laakiin ayaguna ugu tirada badan dadka muslimiinta ahay galbeedka dunida oo dhan ku dhaqan waxaana arintan daba sii codtay halku dhaggii islaam gooni goosob ah ee madaxweynaha dalkaasi sameeyay kaasoo shuruuc dambe uu ka ansixiyay iyadoo markale ay tani dabool ka qaadi doonto dagaal kale oo dib ugu bilowda dalkaasi iyo waliba dowladaha caalamiga islaam dadka caalamka islaamka ayaa dhawaan waxa ay mamnuuceen alaabihii dalka Faransiiska taasoo khasaare aad u weyn ugu la kacday iyadoo sidoo kale hadalo kulul ay iswadeersadeen hoggaamiyaasha qaar ka mid ah dalalka caalamiga islaam oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo asagu u banbaxay inuu arintaasi la googoosto iyo madaxweyne Michel Macri intaan ku joojiyo dawadashal waa qaybta Faransiiska dawadashana qiimaha badan si kasta iyo meel kasta joogtaan in dhinaca Biden iyo maamulkiisa Soomaalida saameyn xoogan ayuu ku yeelan doonaa waxaana saameynta kamid noqon doonta maamulkan horta xisbiga jamhuuriga madaxweyne markii hore barnaamijkan taariikhdiisa hore ku eegnay iyo inuu taageero dalalka danti qufka haddirta waxa muuqata in Biden horta xusuu celiyay waxa loo yaqaan in adduunka kapitalismka adduunka iyo waxyaalaha loo yaqaan ayuu aad ugu tuntusa doona siyaasadaha dhinaca gooni goosadka hordhan xisbigan uu ka soo horjeeda dimuqraadiyada
aan sanahan ada maalmo dhow tweedkii uga qarku u fuulay de Trump inuu Taiwan aqoonsado Taiwan oo kale waxyaalaha lagu heshi doono lagu qaraa doona ka mid noqon doonta Shiinaha iyo Mareykanka oo akhirka ay ku heshi doonaan haduusan Shiinuhu weerarin ba waxaana hubaa hadii uu Shiinuhu damco inuu weeraro Taiwan inuu weerari karo laba calaamaysi isweydiimiso Trump waa laga yaabaa inuu ka celi lahaa laakiin Biden laga ma yaabo inuu ka celi waxa kale oo iyadana muhiim ah saameynta dhinaca siyaasadda ee arrimaha Soomaaliya aad bay u soo noqonaysaa ee Biden wuxuuna la imaan doonaa siyaasadiisa dhexgalka hayd bal imaan doonaa xisbigan oo lagu yaqaanaa horta fargelinta dalalka aad baa lagu yaqaanaa xisbigan dimuqraadiga marka run laga sheego oo dalalka siyaasadooda inay gacanta galeeyaan waa lagu yaqaanaa laakiin alaab ayagu dhinaca dimuqraadiyada ay misalan oo ay ka hadlaan balse saameyn xoogan ayaa waxay ku yaalatay siyaasadda jangooynta arrimaha dibadda ee Mareykanka hadaladii Trump sheegay ee sirta ahaa Trump hadalo badan oo sirab uu sheegay oo kamid tahay anagu dalalka Mareykanka dalba loo adeegsaday in la fargeliyo dadka Mareykanka ayuu wuxuu ku yiri dalkiina maxaa la idin nacay Mareykanka maxaa dunida looga nacay dalkiina ayaa hoggaamiyashiina siyaasiyiinta corruptka ah ee maartay kharbudna waxay fargeliyaan dalal dalba iskaga duulaan dalalbay maartay in lacagtiina siiyaan marka taasi saameyn gudaha ba yeelatay waayo dadka shacabka hadii aad u sheegto siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka ay ku macaamilaan waxa ka soo baxaya waxyaalo badan oo markaasi tuuna ka soo baxaya oo ka mid tahay in dalka Mareykanka dhulba dad baan caymis haysan dad baan guriyo ku filan haysan baa la oran kara ilaa meel walba geed walba xaba gubta hoosta laay seebaal malaayiin oo roog bixinaya dal aan bahalka qaarada afrikaan ee Trump wuxuu u yaqaanay waa ugu yaray Bashir Holmes shid hall countries buu waa dal waa meel ku taafada buu yidhi macnaha in waqti badan la galiyo maaha waana siyaasada oo Soomaaliya ciidanka ka saaray taas ah ma aha in siyaasad istaraatiijiyadeed ma aha in mid in shabaab laga adkaaday yaani gabigiisa wuxuu ku shaqeyn jiray caadifo ayuu ku shaqeyn jiray oo nidaamka caadifada dadka ku shaqeeya asaguna wuxuu ahaa siyaasi xaq jiray ayuu ahaa marka wuxuu ahaa nin isifle booda oo wax sidoo wuxuu arka wuxuuna kaliyo aaminsanaa in duqeynta la sii kordhiyo oo duqeynta uu halka laga garaaco laakiin ciidamadii howlgalka sameey jiray la waxay taana wala bedelaya ciidanka dib loo soo celinaya wasiyasada uu Biden bedeli doono Biden waxa kale oo bedeli doono xakamida waxa la aaminsanyahay inuu dhinaca taageerada dib u dhiska gaar ahaan hay'adda USAID la yahay ay kor u qaaday maalgash xoogan uu keenayo Soomaaliya bal aaminsan yahay waxyaalaha ay ka mid tahay laakiin dhinaca kale marka la eego dadka Soomaalida iyo isku imaanshahooda haday tahay dhinaca qaxoontiga iyo haday tahay dadkan isku imaanaya dadkan ay ka mid tahay dabcan qaxriya qaxootiga ku jira ayagana kor buu qaadaya oo siyaasada xisbigaas ayay ka mid tahay wali ku waaweyn tirarka waa ay ka mid tahay mar walba xisbigaas wuxuu ogol yahay dadka soo galootiga in la kordhiyo waayo waxay aaminsan yihiin dadkaas inay yihiin dadka iyaga codka mar walba siiya dhinacoodana u dabacsan markay muwaadiniinta noqdaan u codeeya ama ay taageerada karaan dhanka kale waxaa kale oo aan la ogyahay inay sii wadi doonaan siyaasada kale ciidan dhisidda in Soomaaliya laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee xoogan sida xoogan u dhaxmuqdana waxa weeye in tartan ay gali doonaan oo waliba ay Soomaaliya ka ilaali doonaan Shiinaha oo Shiinaha inuu soo gelin in Soomaaliya ama uu san qaadan wax dhaqaale oo ku saabsan maalgashiga ama wax loo yaqaano dabcan in salaahan waxyaalaha khayraadka wadanka Soomaaliya u leeyahay ama batan noqoto bir han noqoto kale Shiinaha taas oo kale inay kala diraan oo tartan noocaas ah inay nagu furaan ayaduna waa suuray marka in si maartay aad iyo aad u farshaxmaysan oo aad iyo aad u fiican oo runtii xal dheereysan in looga fikiro siyaasad kasta oo la galayo ayaduna ma horaan waxay u noqon doontaa jangooynta dambe waxaa kale oo dawadashna qiimaha leh ayaduna muhiim ah oo jirta oo dhinaca siyaasadda uu Biden aaminsan yahay ka mid noqon doonta waliba uu doonayo inuu ka shaqeeyo xoojiyo bilaha soo socdana oo u muujiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan waxaa ka mid ah bal u fiirso hadalkaygaas meel ku qorta dilahay awoodeynta hay'adaha qaramada midoobay salaahan awoodeynta hay'adaha qaramada midoobay khatar bay ku yihiin Soomaaliya iyo dalalka soo koraya waxaana khatar ugu yihiin dhowr siyaabood waxa koobaadi mar walba hay'adaha qaramada midoobay ama xafiiska dirta salaahan xogiyaha wakiilka xogiyaha guud ee qaramada midoobay la awoodeeyo saameynta dawladda Soomaaliya leedahay hoos u dhacsa markasta oo hay'adaha leedahay deeqay bixiyaha deeq bixiye ayagara baartay hay'adaha deeq bixiyaal meel dhaha hay'adahan adigu donoriska afka qaraad lagu yiraahdo macaamooyinka geysta la awoodeeyo oo awood dheeraad la siiyo dalnimada dalkaas oo aadi aad uma bulaalaso
siyaasada masu marka waa siyaasada Soomaaliya New York socota ka dhana dhawaan waxa jirtay in golahaanka qaramada midoobay ee dawladda Soomaaliya horgeysay in dawladda Soomaaliya loo dhaqmo sida dawladaha kale ee dulka weyn la caawiyo ee ama dhaqaalaha laga caawiyo ama miisaaniyada laga caawiyo ama ciidamada laga caawiyo ama military iyo amniga laga caawiyo ee balse ayaga hay'ad la xiriiras tusaale ahaan Mareykanku marka uu caawinayo dalalka Pakistan, Israa'il, dalalka leh Masar, Brazil, Mexico, Japan, Comfort Korea, dalalka leh Jarmalka, dhamaan intaas waa hay'ad la xiriiras. Jarmalka waxa laga caawiya dhinaca amniga ciidamada jooga. Ciidamadaas oo wakiil qaramada midoobay ma si maraan sida Kunde Amazon kale adeegtaan oo kale oo si mara ma si maraan in wadaad kale meel kale fadhiya waxay toos u si maraan ciidanka dalka Jarmalka ayaa ciidanka sarkaal Mareykanka ayaa kala xajin labada wasaarad gaashaan dhigood ba kii shineeyay. Miisaaniyad ciidanka Masar la siiyo lama si mariyo wakiil qaramada midoobay ama mid Mareykan lama si mariyo. Waa dowlad la xijirsa marka dowlad xijirsa waa maxay tartaa marka horeysa wax tarasa sovereignty dalka madax banaanida dalka ay marka horeysa wax tarasa ku talabaad dowladdu siyaasadeeda ku shaqeynaysa ayada jangoonisa waxay ku shaqeynaysa xukuumadaasi la xisaabtamay marka dadkii doortay waa la xisaabtamay dadkii dhashay dowladan wax siinaysaana dowlad la xisaabtami karta weero karta anaga lacagteeda waxaan ugu tala galay sectorka ciidamada lagu dhiso xaqee ku bixisan accountability way dhigi karta xaq uu leeyahay laakiin xaq uma laha inay nin dhaxe oo meel dhaxe taagan in uu soo maro Soomaalidana sidaba mar walba waxba u taagan meel dhaxe siyaasadoodu haday tahay waxba taagan meel dhaxe oo dad baa jira maxay tahay ii sheegeen meel dhex siyaasadooda ay si marto sheeye iyo sokeeye markay noqotana sheeye u badan oo ay ka amar qaadato ama siyaasadeedu waxay ku qoflan tahay oo ay ku sakaran tahay meel kale tii international community-gii waxayna taray xitaa ayagii baa jiran jiray inoo sameystay aan runtii waagii hore waxaa jiray oo hadar laga gudbay beesha caalamka ma kale yahay xalana jooga dartay wakiilada iyo safiirada iyo Soomaalida waxa u dhaxay jiray Ethiopia iyo Kenya iyo Amazon bariga hore ayaga soo dilaali jiray Ethiopia waxa loo soo sheego assignment-ka Ethiopia loo soo dhiibi jiray ama Kenya oo kale Kenya loo jiray shirq u qabta shirbe u qabanayaan Ethiopia loo jiray maxay tahay wakiil u dira ayaga nid ka dhigayseen waxa jirtay maalmo dhaweeyto aan saa u fugeen dhowr sano ka hor Mareykanka siyaasadda Soomaaliya wuxuu u doon fadhiyay sirdoonka Ethiopia haddii laakiinse innagu wax ku soo baxsanay sida muuqata hadar aqalka fila Soomaaliya loogu yara way kula hadlayaan in waa telefoonadii waa toos oo ama gabri ama nin dhexe ma joogo meeshi laakiin innagii waxa dirto isu muuqana waana taata keentay in Soomaaliya maanta ka hadasho tirada xogayaha qaramada midoobay wakiilka qaramada midoobay meesha waa in laga saara awoodiisa dheeraadka wadanka wadan xora wadanka wax tar uu baahan yahay ha wadanka oo dhan baa wax istaraha dalal oo dhan baa la caawiyaa ha dal walba waxa laga caawiyaa xataa Mareykanka ha noqotee waxba dal aan wax laga caawin maanta uusan dal kale adduunka wax ka caawin ma jiro laakiin toos noo caawiya oo anaga dadkan dhexe mar Ethiopia aad meel loo taagtaan Amazon mar meel joogta James Wan ma hadarto meesha jooga nimanka kale ee safiiradii oo awood dheeraada sheeganayaba safiirkii oo u dhaqmaya sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo kale ma ahayn sax ma ahayn laakiin siyaasadaasu waxa la aaminsan yahay inay sii socon doonto la aaminsan yahay Mareykanka gaar ahaan arintaasi oo ayaduna yeela doonta laakiin hadii ay Soomaalidu istaraatiijiyad fiican sameeyso tan Biden ninkii leh waa nin aad u dabacsan runtiina waa nin aqoon leh PhD ah oo runtii aqoon sarana leh waa nin maamul yaqaan oo dowl yaqaan waa nin waligii dowlad ku soo dhex jiray Trump oo kalena dhamaanta Trump de xaq siyaasadeed buu aha waa nin inta lala fariisto wax la fahansii karo laakiin maxay ku xiran tahay waxay ku xiran tahay galaangalka siyaasadeed ee ay Soomaalidu ka sameeyso Washington ay ka sameeyso iyo sida ay uga loobi gareeyso ama arinta uga ololeyso oo ay arinta u xoojiso ay sameeyaan iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dawladdu ay jaangoyso dawladdu adeyadu tubteeda ay ku adkaysato mid kale waxa loo baahan yahay waxa weeye waxaaga inaad joogtayso doodaada inaad joogtayso dooda hadda abuuran ee aan idiin sheegay xogta ay qaramada midoobay gudiga inoo jooga abuureen ay ah Soomaaliya arrimaheeda ayada hoggaaminaysa deeqa Soomaaliya halku dhig baa jira ay sameysteen gudigana ah Soomaaliya ma hoggaaminayso Soomaaliya uma hoggaansamayso deeqaha la siiyo ee waxay hoggaaminaysaa taageerada caalamka macnaha anaga Soomaaliya hoggaaminayna hadii taa lagu adkaysto oo xafiis kasta la geeyo oo dalal kale loo sii maro oo ku European Union ka qaar laga xudxuto oo carabta qaar laga haysto oo ururada institutions kan igaad to qaramada midoobay la maro intaas oo institution Soomaaliya ku jirta Soomaa wadan xubin aad u weyn weeyey Soomaaliya ururada caalamiga ah oo dhabay ku jirta waxyaalaha awoodda dalka siinaya kamid tahay igaad
jaamacada arabta ururka islaamka qaramada midoobay human rights council ka yaani intaas oo ururbay Soomaaliya ku jirta intaas oo ayadu adeegsanaysa hadii qof walba inta la sameeyo maareeyay coordination isku khatar la sameeyo waa laga baxayaa siyaasadan kadib waxaan arki doonaa wasiirkeena Gaashaandhigga oo wasiirka Gaashaandhigga Mareykanka intuu Washington ugu tago kala hadlaya taageerada ciidamadeena tooska loo siinay haddirto walaa James Wan been soo maray in warad salaahan doorashada waxyaalaha saameynta faraha badan ugu yeelatay mataqaanin qaramada midoobay James Wan wuxuu maalo walba meel u tagay iyo lacagta faraha badan oo uu qaadanay sababta ugu weyn waxa weeye wax kale ma sababta ugu weyn waxa weeye lacagta asaga haya doorasho lagu qabalaha dalalkii isaga u dhiibeen wali waxa arintaas la xaqiijiyay in mar la damcay in laga wareejiyo laakiin xilligi raysar xasaale khayre mar ay maartay in ay ka farabaxsatay raysar wasaaraha ayaa iyo maartay xukuumadda ay ka farabaxsatay arinta ay si uun ugu sii sameeyeen baa leeyahay xogaa muddo dheer si inay si maamulaan lacagaha Soomaaliya toos loo siiyo war noocaas oo kale ah xitaa baa jira laakiin macnuhu sabab macna sameeyso yaani oo waxa laga yaabaa inay taasi arin ama cadaadis dalal khashay ka yimid ay heeb laga yaabaa oo wax qof Soomaali oo heli kara madax banaani dabcan inuu qorto dhigto u maleeymaayo inay sax inay ahaa laakiinse yaani marba la isla soo qaaday oo dirqi uu kaga badbaaday in lacag laga wareejiyo taas oo baala oo leeyahay Soomaaliya toos ayaga loo taageero gudiyada dawladda soo magacowdo toos ayaga loo taageero wasaaradaha Gaashaandhigga military-ga hay'adaha kale toos loo taageero shirarkan adarka saano dhan meelahaas ka dhacayo dhan qarashadkooda ayaga bixinay oo maartay qarashadka ayaga bixiya diyaaradaha la raaco shirki dhuusa mareeb diyaaradda ay raaceen wariyasha Soomaaliyeed oo aan ka mid ahaa qaramada midoobay bixinaysa yaani waxayna ka mid tahay yaani inay xiseed wasaaradda maaliyadda oo la soo mariyo bihi laakiin ma jirto UNDP ayaa ka bixinaysa lacagtii dawladaha ayada haysata hay'adaha haysata oo Soomaaliya loogu talagalay in la caawiyo marka in Soomaaliya la caawiyo ma khalad ba maya khalad maaha oo adduunka oo dhan is caawiya laakiin qaabka loo caawiyo ayaa khalada taasna in laga shaqeeyo weeye siyaasadaha caalamka wadamada kale ee si kala durkayna iyo ku isku dhacayna in laga faa'iideysto siyaasad loo yaqaan siyaasad dhaxdhaxaadnimo laga faa'iideysto waa muhuraanayo hadaan siyaasad muhuraan noocaas aan la iman oo ku dhaxwaalanaysa ugu dambeyntii dabeeshna qiimaha badan barnaamijka falanqaynta san ku jeejinaya amaana.